bismillahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan khiyaarteena daawanaysay meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka waana 16ka bisha Sebtembar sanadka 2024 qodobada qaybtan aan kugu wadaagi doono waxaa kamid ah fariintii Yaxya Sinwar oo u diray Xuutiyiinta dalka Yemen maxay fariintaasi kaga duwan tahay fariimihii hore oo soo diray hogaamiyaha siyaasadda ee muqaawamada Falastiiniyiinta qorshaha ra'iisul wasaare Netanyahu uu doonayo inuu xilka kaga qaado wasiirka gaashaandhigga iyo Afghanistan uu doonayaa inuu ku bedelo aragtida ra'iisul wasaare Netanyahu ee furmaha dagaalka isbeddelka hadda uu sameeynayo warbixin ku saabsan isbahaysi islaami ah oo suuragalay tahay in lagu edbiyo Israil iyo dawladaha sameeysanaya isbahaysigaana cusub soo dhawaada saaxiibayaal meel kasta oo joogtaan like sar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsantahay macluumaadyadas oo idil ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah telefishinka Al Jazeera ayaa shaaciyay in ay heleen macluumaad ku saabsan fariinta uu hogaamiyaha siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas Yaxya Sinwar oo u diray hogaamiyaha Xuutiyiinta dalka Yemen Isniinta maanta ah fariinta loo diray Cabdimaalik Al Xuuthi waxay ku soo aaday maalin un ka hor markii Xuutiyiinta Yemen ay shaaciyeen in ay galeen wajigii shanaad ee howlgalka ka dhanka ah ciidamada Israil oo ay ku garab istaagayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta hogaanka Xamaas ayaa fariinta uu soo diray aan kor ku xusnay waxa uu kaga hadlay in howlgalka duufaanta Al Aqsa oo u muuqanaya inuu yahay mid gabi ahaanba een ku soo aaday xilli aad muhiim ugu ahaa dadka shacabka ee Falastiiniyiinta sidoo kalena uu noqday mid dhabarjab ku noqonaya mashruuci sahyuuniyadda ama Israil ee Falastiin iyo guud ahaan bariga dhexe Yaxya Sinwar wuxuu mahadcelin u jeediyay kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen waxaana qoraalka telefishinka Al Jazeera uu qornaa sida tan kalgacal dhaba iyo dardaaran xoogan ayaan ka aragnay fariimaha aad soo diraysaan waxaan u mahadcelinayaa Xuutiyiinta dalka Yemen imaatinkiina iyo gantaaladiina qotada dheer ee galay gudaha sahyuuniyadda iyaga oo ka gudbay lakabyada difaaca iyo habab kasta oo la doonayay in lagu hor istaago fariinta waxa kale oo lagu sheegay in hogaamiyaha Xamaas oo si weyn ugu mahadceliyay shacabka reer Yemen iyo sidoo kale Xuutiyiinta dalka Yemen isaga oo sheegay gantaalada Xuutiyiintu inay gunta u galayaan dhamaanba deegaanada Israiliyiinta Yaxya Sinwar waa fariintiisii saddexaad ee uu soo diro tan iyo markii 6 Agoosto ee bishii la soo dhaafay ee xogagga muqaawamada u doorteen inuu noqdo madaxa siyaasadda dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa jirta laba fariin oo ka horeysay mid kamid ah wuxuu u diray Cabdilmajiid Taboon madaxweynaha Algeria mid kalena wuxuu u diray Xasan Nasrallah fariintiisii ugu horeysay ee babliga ama shaacsan waxay ahayd midii ugu mahadcelinaya ama ugu hambalyeynayay madaxweynaha dawladda Algeria Cabdilmajiid Taboon oo mar kale dib loo doortay iyo guud ahaan dadka reer Algeria sida ay garab istaaga ugu muujiyeen shacabka Falastiiniyiinta 3 maalin ka hor Yaxya Sinwar wuxuu soo diray fariin kale oo u diray xogayaha Xisbullah Sheikh Xasan Nasrallah isagoo kaga mahadceliyay wali inay qayb ay ka yihiin dagaalka duufaanta Al Aqsa jamcihi la soo dhaafay ayaana arintan waxa xaqiijiyay hogaanka Xisbullah oo sheegay fariintaasi inay kaga timid Yaxya Sinwar barnaamijkeennii duhurnimo waxa ku jirta inaan idin kula wadaagay in Osama Hamdan uu yiri Yaxya Sinwar marnaba kama tagay magaalada Gaza macluumaadkaasina waa kuwa been abuura waxa uu ku dhiman doonaa magaalada Gaza sidoo kale Yaxya Sinwar dhankiisa waxa uu sheegay in jidka daacadnimada ah ee dhiga shuhadada Falastiiniyiinta iyo mabaadi'da sarreysa ee Ismaaciil Haniya oo ku baaqi jiray ay ahaan doonto mid sugan oo joogto ah yani dagaalka ay sii wadi doonaan walina wadada ay ku taagan yihiin mabaadi'dii Falastiiniyiinta midnimada ay muujinayaan arrimahaas oo idil ayaa waxa uu sheegay inay udub dhexaad ay u tahay iska caabinta Falastiiniyiinta sida ay uga hor imaanayaan mashruuca sahyuuniyadda ee guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta iyo guud ahaan bariga dhexe 6 bishii la soo dhaafay Agoosto ayay markii Xamaas ay ninkan ay u magacaabeen hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta kadib markii Ismaaciil Haniya lagu dilay magaalada Tehran ee caasimadda Iiraan waana fariintii saddexaad oo Yaxya Sinwar uu soo diro isaga oo ku sugan dhulka hoostiisa dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan oo warbaahinta Israa'iil maanta ay baahisay inqilaafkii u dhaxeeyay Yoav Gallant wasiirka gaashaandhigga iyo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo sii xoogeysanayo heer ra'iisul wasaaraha uu ku fakaro inuu gabi ahaanba iska eriyo wasiirka gaashaandhigga laguna badalo ninka xisbiga ee miligta fog hogaanka u haya Gideon Saar lagu magacaabo laakiin xafiiska Netanyahu arrintan waa u beeniyay ومركي سدحاد أو ورباهنة إسرائيل أي باهنيسو معلومات كأه إن يعوف قالن لقد تقلصيو ولبا إسلاني كان لقو بدليو مرسيه الرئيس وحجر قلاف آدو حوغن أو رئيس الوزارة هي وزير كقاشاندي كأود حيي كنا سابسان دقال كقصعون يا مقالة غزة يعوف قالن وحو يرا إنتان وحي كدن بي دقال كمسي وذكرنو سورة قلنا معهن إنان آدنا فرنكرا أو دقال أو دين على لبنانا inkastoo mararka qaarkii warqadii sabool xoftada uu soo qoray oo lahaa dagaalka waan iska soo gabagabeynay dhinaca iyo waxaan u jeesanaynaa Lubnaan xafiiska Netanyahu arrintan waa uu beeniyay oo waxa yiraahdeen ma jiro wada hadal u dhaxeeya Gideon Saar ninka lagu magacaabo iyo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu si loogu magacaabo wasiirka gaashaandhigga dhinaca kalena Israa'iil waxa lagu warramayaa hadda inay bilowday qorsho ugu yaraan dhismo looga sameeyo qaar kamid ah wadooyinkii ay hore u burburiyeen si ay u isticmaalaan gaadiidkooda dagaalka maxaa yeelay caqabado badan ayay la kulmeen waxyaabaha ay kala kulmeen waxa kamid ah in miinooyin loogu aaso hareeraha wadooyinka maadaama dhulku wada ciid uu noqday oo carradii banaanka ay soo dhigeen bilowgii dagaalkana ay burburiyeen استراتيجية بربورينتا اين دسمياشان ويكاشا لاينيان هادا وحا لغوة رمي اني مرنكا نتزارم ايو ديغانا دا كلا ودوينكا ايدا مدو دا انتا بدانا استعمالان اني كفكريان اني هالكاسي كادسان ودوين دين اغاقار كيسانا اساليجي ميلتري اي كاساميستان وحياباه كاسو قردا رنتان برنامجة دينا كلا ايام كو اغان دونا ان شاء الله لايسار موقالكا لو داك صاحب بدا دا اد بادو مهاسان تحاي ولا لهيجيو اسرائيل وحي كقدوبتا علام تارام mana jirto cid ay ka falcelinayso isballaarinteeda iyo xasuuqa ay ku hayso walaalaheena reer Falastiin kibirkeedana waxaan ku wajihi karnaa isbahaysi islaami ah sidaas dhawaan waxa ka dhawaajiyay madaxweynaha dalka Turkiga oo sidoo kale ka dhawaajiyay inuu wado qorshe lagu aasaasayo isbahaysi islaami ah oo dawladda Masar, Suuriya iyo dalalka Islaamka ay qayb ka yihiin si looga hortago gumaystaha Israa'iil oo sida muuqata isballaarinteeda aysan ku ekaan dooneen Falastiin oo kaliya damacuna uu yahay in sidoo kale ay soo qabsato ama ay soo gaarto Suuriya, Lubnaan iyo xitaa Turkiga dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga waa tii dhawaan wada hadal ula yeeshay madaxweyne Erdogan una shaaciyay in isbahaysigaasi la sameeyo Erdoganna garwadeen uu ka yahay marka laga hadlayo isbahaysigan Erdogan uu soo hadal qaaday durbadiiba waxa ka dhashay hadal hayn iyo weydiimo la xiriira in Erdogan dhab ay ka tahay fikradan iyo in kale qaarkood waxay u arkaan inuu ku beer la xawsanayo shucuubta islaamka balse aysan dhabka ahayn maadaama dawladda Erdogan ay sii laba jibaartay xiriirkii kala dhaxeeyay Israa'iil ka hor inta uusan bilaaban dagaalka Gaza walow dhanka ganacsiga ay Erdogan iyo xukuumaddiisa ku dhawaaqeen inay jareen xiriirkii dhanka ganacsiga Israa'iil kala dhaxeeyay marka laga yimaado mashruuca Erdogan ee ku dhawaaqida ah marka hore aan taxliilin kooban ku sameeyno xiriirka Turkiga kala dhaxeeya labada dal ee Erdogan uu sheegay inuu la sameeyay isbahaysi ka dhana Israa'iil dalalka uu sheegay Erdogan inuu isbahaysi la sameeyo waa Suuriya iyo Masar hadii aan ku bilowno xiriirka Turkiga iyo Qaahira xilli aan fogeyn ayuu dib u soo hagaagay balse Suuriya Erdogan wali waxa uu ku dadaalayaa sidii uu raali gelin lahaa Bashar al-Assad iyadoo la wada xasuusto in mid walba kan kala uu hawada u marinaya eedeymo culus sidoo kale ciidanka Turkiga ayaa wali ku sugan gudaha Suuriya gaar ahaan waqooyiga dalka Suuriya marka laga soo tago arrintaas wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo u muuqanaya mid ka walwalsan isbahaysiga cusub Erdogan wuxuu ku tilmaamay inuu yahay laba wajiile maadaama in muddo xiriir dhow uu la lahaa nidaamka Tehran si uu dhabarka uga jibiyo dalalka Carabta gaar ahaan kuwa qaliijka waa sidoo hadalka u dhigay dhinaca kale warbixin ay daabaceen warbaahinta Turkiga waxa lagu falanqeeyay dadaalada uu Erdogan uu ku doonayo inuu ku sameeyo isbahaysiga islaamiga ee ka dhanka ah Israa'iil iyo dib u eegis in lagu sameeyo sooyaalka dadaalkan iyo fursadaha Erdogan uu haysto in lagu guuleysto xoojinta isbahaysigan oo ka dhaxeeya dalalka Islaamka si looga hortago siyaasadda Israa'iil iyo mideynta dadaalada arrimaha Falastiin iyo Carabta warbaahinta Turkiga waxa ay sheegtay in baaqa soo jeedinta madaxweyne Erdogan ee ku saabsan sameynta isbahaysi islaami ah oo ka dhana Israa'iil inuu wajihi doono caqabado badan gaar ahaan marka laga eego xiriirka aan wanaagsaneyn ee kala dhaxeeya inta badan dalalka qaliijka walow Erdogan shantii sano ee la soo dhaafay isbedel uu la yimid laba maalmood ka hor Erdogan wuxuu yiri wadamada Islaamku waa inay sameystaan isbahaysi ka dhanaa qatarta isballaarinta ee sii kordhaysay Israa'iil isagoo xusay in tallaabooyinka dalkiisa dhawaan uu qaaday si uu u hagaajiyo xiriirka uu la leeyahay Masar iyo Suuriya ujeedaduna ay tahay in la sameeyo qad damaanad ah oo ka dhanaa qatarta Israa'iil waxa isweydiin mudan Masar arintan sidee kaalin uga qaadan kartaa iyada oo la ogyahay Masar iyo doorkeeda iyo waxa gudaha ka soconaya waxaan isagoo hadalkiisa uu sii watay Erdogan oo yiri qatarta dhul ballaarsigu waxa sidoo kale ku soo socota Lubnaan iyo Suuriya talaabada lagu dhisay isbahaysigan waa tan kaliya ee joojinaysa argagixisada dawladda ah ee Israa'iil marka ay joogto gudaha Turkiga muwaadiniinta reer Turkiga waxay aaminsan yihiin in Erdogan halkay u socoto kaliya aysan ahayn Masar, Suuriya, Lubnaan, Jordan iyo xitaa inay doonayso Israa'iil ee waxay aaminsan yihiin xitaa inay doonayso Turkiga ma jiro wax war oo ka soo baxay xafiiska Netanyahu waxaana hadalka rasmiga ee ka soo baxay Israa'iil uu yahay kan ka soo yara wasiirka arrimaha dibadda Israil Katis oo sheegay inuu u arko hadalka Erdogan been abuur iyo kicin halis ah waa sidoo hadalka u dhigay sidoo kale qoraalkan uu soo dhigay bartiisa X ayuu ku sheegay in Erdogan sanado badan Tehran uu kala shaqeynayay sidii loo weeqi lahaa maamulada Carabta ee qunyar socodka ah ee gobolka taas oo ka dhigan fariin ah man ninkay shalay dhabarka idinka tooganaya ayaad isbahaysi la sameysanaysaan Carabay tani bilowgii dagaalka Gaza Turkiga wuxuu raacay siyaasad si tartiib ah looga weecanayo xiriirkii Israa'iil la lahaa waxaana uu jiray inta badan xiriirkii ganacsi kala dhexeeya Tel Aviv taasi badalkeeda madaxweyne Erdogan ayaa mar walba saxaafadda ka soo muuqanayay isagoo hadal la kulal u jeedinaya Israa'iil sabab la xiriira dagaalka magaalada Gaza ka soconaya haddana mucaaradku waxay ku eedeeyeen Erdogan in waxaas bishimihiisa aanay dhaafsanayn baaqa madaxweyne Erdogan ee la xiriira isbahaysiga Islaamka wuxuu yimid maalmo kadib markii magaalada Ankara uu ku qaabilay dhigiisa Masar Cabdi Fattah al-Sisi wuxuuna ku soo beegmay iyadoo dalkiisa uu qaadayo tallaabooyin uu ku doonayo in sidoo kale uu ku soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee Dimashq wuxuu Erdogan telefoonka uu kala hadlay dhaxal sugaha Sacuudiga arrintan ayuuna sheegay in loo baahan yahay in miiska la soo saaro islaamkii iyo carabta dhexdooda iyaga ayaa isku maqan oo Sacuudiga iyo Turkiga waxay ku dagaalamayaan cidda hogaanka u qabanaysa dawladaha islaamka sunni iyo shiicana waa la isku hayaa dhanka kale waxay ka tarjumaysaa rabitaanka Ankara ee ah in sare loo qaado doorka bariga dhexe iyadoo xoojinaysa xiriirka ay la leedahay awoodaha carabta ee firfircoon ee gobolka maadaama laga cabsi qabo in dagaalka Gaza uu ku faafo guud ahaan gobolka sirdoonada gobolka ayaa u muuqanaya kuwa dhagahooda ay kor u taagan tahay doonayana inay helaan macluumaad kasta oo wax ka bedeli karaya bariga dhexe xaalkiisa sidoo hadda ku sugan yahay dawladaha carabta dhankooda waxaad moodaa in ay indhahooda kala taagan yihiin oo ay eegayaan hadba waxa ku soo socda loona baahan yahay taxliilin in lagu sameeyo dabaysha ama daadadka dhankooda u soo jeeda midkee ayay raaci doonaan qaybta oo aragtidaada ku reeb like sar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada wad mahadsan tahay nabad kaliyo